waxaan sidoo kale soconaa xaaladda walaalayn Soomaaliland waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland waxaan sidoo kale soconaa xaaladda walaalayn Soomaaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinka annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka haddana mar walba waan ku bogaadinaa waan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dadajiyo waqtigii lagu ballamayna lagu qabto waxaan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah tubta wada hadalka iyo tubta isu tanaasulka waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wada hadalka iyo isu dhagan ugnaanshiyaha isu dhagan ugnaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara ha la dhageysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee marka ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees